iyadoo maanta uu la doortay shir guddoonkii cusbaa ee golaha wakiilada shanta sanadood ee soo socda hoggaamin doona ayaa dadweynaha qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo maanta aan mikrofoonka la dhexmarnay ayaa waxa ay ra'yigooda ka dhiibteen doorashadaasi iyo qaabkii ay u dhacday. Waana kuwan qaar ka mid ah dadweynahaasi oo la hadlaya warbaahinta. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد ما أنت واحد نعدي دور الشدي وقال سنيد أي سومال لان كان نعدي بارلمان مرك هوري واحد ما بليني اللي بيس نتك حلبان أي كصاب حي محان كل عليك جمهورية سومال لان أي ما بليني مرلبات كان واحد ما بليني لبي أفرت كنين أي عدي عبد الرساق خليف عدي سوء نقضى قدومية بارلمان in maxaan kulaayo waxaan kala aanbaleeyayna gudoomiyaha baarlamaanka ee la doortay waxa kala aan ka aanbaleeyay labada gudoomiye ee xisbiga wadani iyo ciid Faisal in Cali Waraabe iyo in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi oo u tafaxaytay inay maxaan kulaadaayay mucaaradku ay yeeshaan gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waana mahadsiin aad iyo aad baan u mahadsiin waxaan u aanbaleeyayna قدومي خليف قدومي عبد الرساق خليف أحمد قولد أو كقوليستي قدومي هي برلمانكا يلي بدي يسكوهيجين آد يا آد بان وسود وينينا وانا نكفر أحسن هاي شرقتون كينو عبد الرساق خليف فريستو وانا متكرة وانا نقلبة وانا ميسان له وانا دين له وانا أخلاق له وانا كعلم عال وهي اللي وفعل له وانا نكفر أحسن هاي فرحات سائدان هذي كرلان هاي سبب أودت waxaan ugu faraxsanaanayna maxayda dawladdu saddex xubnood ay ka koobantahay fulin iyo garsoor iyo sharci dejin saddexdu inay saddex dadar meel wada maraan maaha sharci dejintu waa inay mucaaradku qabtaan anigoo waliba ah xisbiga kulmiye farxad gaar ah baytay cabsa khaliifa xamiin gudoomiyaha uu noqdo alxamdulillah salaam allah salaatu wasalaamu calaa ashrafil mursalin arrin aad iyo aad u qiimo badan oo guul ah maanta dalka ka dhacay dadku waxa laga yaabaa inay siyaabo kale u fakarayaan laakiin anigu tan ka hadlaya waxa weeyaan ee qiimaha leh dimuqraadiyadda qiimaha badan ee maanta doorashada ka dhacday hoggaaminaya gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan kaloo mahad u celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii doorasho xalaal qabtay maantana ka badheeray inuu fadhiga golaha wakiilada kalfadhigii koowaad fariisiyo si qurux badan buu arrinkaasi u dhacay wixii ilaahay noo calfay ee doorashadu ahayd maanta la kala qaatay waxaa halkaa lagu doortay oo aan u hambalyeynayaa gudoomiye cabdirsaaq khaliif waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ruug cadaaga weyn ee siyaasiga ee qiimaha badan leh ee waddankan tacabka faraha badan geliyay waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa faratoon oo aan leeyahay maanta runtii waddanka lixjalo badan buu ka qabaa sida laysugu hambalyeeyey waa arrin aad iyo aad u qiimo badan madaxweynuhu go'aanka uu qaatay iyo sida maanta gudoomiyaha maxkamadda sare arrinka u daadihinayay waxay abuureysaa lixjalo weyn iyo qiimaha waddanku ka fadhiyo iyo baseelka siyaasadeed iyo bisaylka siyaasadeed ee ay Soomaaliland marayso marka loo eego hareereena waxa ka dhacaya maanta waad aragtaan baarlamaan xor ah yimid 28 xildhibaan baa fariistay si dimuqraadiyad ku jirto oo qurux badan oo kalsooni ku jirto oo aan buuq iyo rabsho toona lahayn ayaa lagu doortay gudoomiyihii aad iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaad aad iyo aad baan maanta ugu hambalyeynayaa maanta waddanku si qurux badan buu u dhaqaaqay waxaan ka codsanayaa gudoomiyaha la doortay waxaan u sheegayaa nin waliba fikir buu aaminsan yahay nin waliba waxbu caloosha ku wataa adiga maanta ha ku xukumo waddanka cadaaladdiisa maanta xilka lagu dhiibay waa xil aad iyo aad u culus waa halka ugu sarreysa dalka waa sharci dejintii waxaa lagaaga baahan yahay inaadan ku qancin kuwan xildhibaanada maanta adiga laftigaaga ku doortay nin waliba waxa uu caloosha ku sito inaadan u yeelin in dalka sharcigiisa ku hogaamiya dalka sharcigiisa ku hogaamiya ilaahay baa kugu eegaya xisbi maanta ma tihid runtii nin cid kale ka tirsan laakiin maanta waxaa tahay koob iyo labiyo sideetanka xildhibaan ninkii hogaamin lahaa inaad ku hogaamisid maantana waxaad nasiib u heshay dhallinyaro firfircoon oo aqoon yahayna inaad hogaamisid maanta waxaa loo baahan yahay haddii ilaahay raalli ka noqdo ilaahay baa kugu eegaya arrinka in aad sida ay tahay ula dhaqantid bismillahi raxmaani raxiim alxamdulilah rabbil caalamiin marka hore waxaan leenahay Soomaaliland guul waxaan hambalyeynaynaa gudoomiyaha cusub cabdirasaaq khaliif ee loo doortay baarlamaanka waxaa kala hambalyeynaya dhammaan xubnaha 28 xubnood ee loo doortay iyagana baarlamaanka Soomaaliland oo iyagana maanta la daariyey waxaan leenahay hambalyo waxaa la idinka filayaa waa horumar iyo waxaan ku dhahday waxqabad
يينا دد كين صدر توه لسان وحكم لسان إلهي هيدين فضيا نقوم هيدين دعانينا سومال لنا وحنكوهم بليين إن الدور الشراط عدين ما أنت تنو كلا عدو اللي بوم قرنا ساي مدو فانك الرو وحكوهم كدر يا انتا الوحيان وين إنه وحياب بضن أي كم بتهاي قبيا لدى يوم حنكو لا واحد دوب النوع اللي يوضنا إنه كده رامنا إن شاء الله تعالى وهي دورشة تاريخية وسي آدي آدو الدمقراطية ودعضي لمن كيلا دورتي قدومية خليف وكمدي هاي لبس وحوين وان همبليين إنا كوي لغاي حلين وان همبليين إنا كوبيو سيدي تنكي ماشي يمين دمانة دارية سيدي بون أكسن اسمي وحنا وان همبليين إنا قدومية محكوات سارة إيو قدومية قولها قورتي ده إيو قونا صوى أكاسمي إيو مدحوينها إيو دمان سومان لامبا عندي ما أنت شو بدون نقطة هو سمعنا نواد بنقول فرح سنة يا نور همبلين إن حلقة أنا هنقطع حنفتي سيرية كير حسبيدو إن أرت عادي يا بنو همبلين يا دور الشارع عضي عدالة كل عضي بلا فلقين أنت حكومة وسيدة في عنا يقبطي تي أري يدو كوا ما أنا بيتنا قبطي كل يعني قاني قاها تاجريه تاجرياشي قدوم يحير فرطون اللي بانكها أنا قاها لكن أنا ما سيش بنا كدريا waxaan u dirayaa odayaasha shiraya ee ornay hadan ay gudidii reer hebel war Soomaaliland fool xumay ku tahay shirarka noocaas ah la iska dayaban leh waxaan aad u cambaareynayaa shirarka noocaas ah 1991 ay nagu celinay wadanka shan madaxweynaha iska bedelay madaxweynaha ay imika fadhiya oo wax badan qabtay oo doorasho isku sidkan qabtay oo tan qabtay oo aan farigelin hadii kolbeynta buur yar loo soo galo leeyahay reer hebel hadan ay gudibaan ku shireen waa ceeb ay qaranka ku tahay gudoomiye khaliif noowan hanbaliyeenaya gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenadiisa aad iyo aad maanba saxafadan oo hanbaliyeenaya wadanku kor buu socdaa laga shaqeeyay nabadgelyada بسم الله الحمد لله ثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله درونتي دور الشهد المانتا بعد واحد كو سلاسنين لأي لسعوتي دور الشهد هراء اسكست كانت تيدي وكلها هيد ما دام دور الشهد هراء سقروح بذن ورغود عادي تنا مانتا مد قروح بذن ورغود عادي كور سقونا اللبا مقادة مد بومبو قادة هدي لبا ننترتا ترى مد أمبا دو هلا مركا عدك لبا دي مدانا هلكا كو ترتمي لبا دو مانتا اغلق برلمان كمي هنا ولبا دبوانو هم بليين ايا نين كسو مانتا صوبا حينا ونقونا يو قدامي قولها وكيلة ayuu bushir gudoor noqonaya dalka iyo dadkana way u dhaarteen cadaaladda dadka deeqda marka ninka soo ku doortay iyo ninka saan ku dooranba maanta wax lagaaga baahan yahay inaad hurmood noqoto golaha wakiilada waxaan halkan uga hambalyeynaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo doorashada tiin hor tan la mudeeyay ta hore isku sidkan qabtay oo ay sabab u noqon karto marka wax walba si wanaagsan u dhacaan umad wax badan ka raali timaato ay dhacdaan waxa muuqanaya in hormoon noqoto ay shamsa iyo qorax soo baxaysay bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan u hambalyeynayaa Cabsa Khaliif gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland maadaama uu soo hoyay guul golaha wakiilada dhammaan shacabka Soomaaliland waxaan leeyahay hambalyo waa guul soo hoyatay Soomaaliland hambalyeyn leeyahay dhammaan to saddex gobolka dhalinyarta gobolka saaxil waxaan halkan ka hambalyo gudiga shir gudoonka la doortay ee jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan 28 ka mudane ee yahay baarlamaanka iyo gaar ahaan shir gudoonka oo shir gudoominayo gudoomiyaha cusub ee Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo leenahay hambalyo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan soo dhaweynaynaa doorashada maanta dhacday waxaan leenahay Soomaaliland wax kasto wanaagsan nabadgelyada lagu gaadhayaa nabadgelyada la ilaaliyo waxaan hambalyeynaynaa gudoomiyaha maanta soo baxay iyo doorashada Aadan Haaji Cali gudoomiyaha maxkamadda sare oo isaguna si cadaalad ku dheehantay shirka u qabtayna isagana aad baan ugu aamaneynaa Ilaahay madaxweyne amaan baan jeedinaynaa waxaanu leenahay dadka aan ku goorinaynaa war wax kasto wanaagsan nabadgelyada lagu helaa in nabadgelyada la ilaaliyo Maxamed Cabdullaahi Soofar Star TV Berbera xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisawlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account
كحرا كون كاجا دهب شيل باغ انترناشنال اديق عصر جاي اي دهب اديقو استعمالي موبايل كاجا سمتل وحال اديق اي دهب لعقو قدري كتا اكون كاجا لعقنا لقاقا صدري كرو ستو سنة وقلص عن كرتيد لغدقاقا اكون كاجا دهب شيل باغ انترناشنال كو استعمال موبايل كاجا سمتل اديق عصر جاي 4G او حواريسو اادو سر يكونو استعمال ملكستا اي مركستا فيديو كول 4G ku isticmaal simikaad kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group